waxay ahayd inaan waxbarasho dhigan jirtay marka magaalada may joogi jirno, magaalada dibadda joogi jirtay, magaalada ka baxsan. Marka inantu marka waxbay waxbarasho iska dhigan jirtay, jaamacad bay ku jirtay. Alxamdulillah, reer radana way ka dhalatay. Marka waxaa dhacday wax guur aad weynanta waxay ahayd, ilaa 24 meelahaas wax guurana diyaar uma ahayn. Deedna adugu deedna waxaa dhacday inantii reerkeeda u keenay qof faamiliya. Marka adugu waxay dhahdeen ama duca amade adugu sii dhaqankeenii sii lagu yaqaanay reerihina inay nin u baa loo soo keenaan xulay. inanta. Nin baa loo soo xulay, ninka wax aqoona isku mayn lahayn. Reer ladan buu ka dhashay. Marka adigu wax hadal saad ismanay baran, oo wax dee si qoto dheerna dee iskumay baran, waqti gaaban baa dee sheekada lagu soo dhameeyey. Okay. Marka inanku marka in badan buu aad uga weynaa, ilaa adigu ilaa 50 meelaha 40 intoo dhexeysa weeyaan. Hey. Walaalo, waxaa dhacday inantii horta jaamacadeedii waxeed way iska soo xidhatay, magaaladii way timiday. Inanku markaa wuxuu ka yimiday xagga qurbaha iyo magaaladaas UK. Okay, English kindy. Then waxaa dhacday inantii way isguursadeen. Intii hore horta way isfahmi waayeen, oo xaggii wax isku fahmi waayeen hadallada iyo yani sidu qof dee weyn oo dee runtii kaana aqli weyn. Markaad adiya dee hada ku darsata sida dhaqanka kala duwanaanaya. inana aad tahay welina guur soo maray, sheeko soo maray, iskaagtay wallahi guur lagu Very bilaabo. difficult bay noqotay. Hey. Then waxaa dhacday inantii adoo sidii bay ducay qaadatay, waalidkeed bay duca ka qaadatay, sidii bay iska aqal gashay. Inankii markaa horta intii hore way siyara fahmi waayeen, oo dee mar bay reerku soo yara dhex galeen, oo xagga wuxuu ka hadlay qarashkii iyo waxyaabahaasu aad uga hadlay, Hey. oo yidhi yani ko xisaabin iyo waxaasu yara bilowbay. Inanta dee marka la guursanayana dee qarash maa yaro u soconaya Wagati. welibana. Dee markaana isgaranayno dee inantuna arooskeeda ugu horreysay, reerka inantii ka baxday ugu horreysana ay tahay. Wuxuu xisaabiyay kharashaadkii expand, kharashaadkii ku baxay arooskiisu xisaabinayay. Hay, gacanti go'. Ayuu Hay. xisaab buu u galay, iyadoona guri Bakhayr. galin bay aad u sii yara qabsadeen. Hay. Reerkii baa soo galay, reerkii baa yara la hadlay oo way yara heshiisiiyeen. Hay. Markii heshiisiiyeen way iska guri galeen. Inantii horta runtii markuu intaanay isguursan buu ku yidhi anuu inaan diin la baanahay, inaan degan baanahay, inaan maanta haddaad ismaagtaan oo waxba kasoo qaadin baanahay, waxyaabahaas uu been budaadu kusoo xirigeliyey. Hey. Dan inantu way isguursadeen, inankii way isdabeecad fahmi waayeen, inuu marka waxay noqotay inuu wax kasta u xisaabiyo gurigii nadaafadiidu cusub oo dan 7 bixina xitaa aanay ka bixin, u bilaabo qaylo, u bilaabo idhaahdo nadaafadii guriga ka hadlo, oo ka hadlo wixii dee arooskii ku baxay inuu idhaahdo maxay u baxeen iyo waxyaaba noocaas ah. Hey. Adu wixiisa ahaataba reerkiiba haddana mar labaad soo galay, reerka inanta, reerka inanku uguma oga, hadday wax Hey. waro kama hayaan. Reerka inanta soo galay, haddana dib bay isku heshiisiiyeen. Markii isku heshiisiiyeen bay haddana inantii gurigii bay ku noqotay, Waa markii hadalkii labaad. halkii buu ka Waa tilmaamay. markii labaad Waa isku markii dhacaan. labaad, Hey. waa markii labaad isku dhacaan. Hadalkii halkii uunbu ka socdaa, inankii isma bedelayaba. Qaylada waxaad moodaaba inuu samaacad ku rakiban tahay. ما قلتي Wuxuu ka hadlaya yani wax aqli gelayana maaho, wax dee yani waxaan simbara wax laisku هاي qabsadaan ahayn. هاي Ninka waa ku cusub, ay dabeecaddiisu ugu cusub yahay. Waa نين horta dee balwadna leh, نين salaadiisii waxaasna aanu ku fiicnayn, oo dee oran kari maayo qof aad diintiisu u daciif tahay weeyaan. Aduu inantii mar labaad waa lagu heliyey, den inantii xaamila u noqotay, إلهي haddana يكون dabeecad حافظك. cusub kulos. Ilaahay ilmo ku dhex abuuray. هيا. Tii ugu darnayd ba weeyaano inantii markay xaamila noqotay sheeko cusub loo soo baxay, qayladii ka daran.
waxay noqotay inuu cuntadii u xisaabiyo, waxay noqotay inuu biilkii u xisaabiyo, waxay noqotay inuu marna gurigeeda hooyadeed u diro oo idhaahdo orod halkaas soo joog, marna inuu idhaahdo orod qolkayga baxo, qolka kale iska sixo, baba dooniyaba, waxyaaba noocaasa uu la imaaday iyadoo xaamila. Una xitaa warba ka ahayn xanuunkeeda, warba ka ahayn xaaladeeda siday tahay. Kabacdi adigu waxaa dhacday inantii haddana mar labaad bay soo maageen, mar saddexaad bay soo maageen iyadoo xaamila, reerkii bay ku noqotay. Reerkii markay ku noqotay haddana mar labaad waa la yar heshiisiiyey, masraxaad buu galay, anigu reerkayga waan rabaa buu yidhi, reerkayga ma doonayo inaan burburiyo. Halkii buu ka kaxaystay inantii, gurigii buu geystay. waa markii saddexaad uu celiyey Guri ha waa markii saddexaad u celiyey tan, uurna way gurigii lahayd. markuu geystay uurna way lahayd. Ha gurigii markuu geystay adoo inantii markay u dhammaatay 9 bilood iska umushay, ayaabu ili ilmi yaraaba haddana soo qabsadeen. Ilmi yaraa markay soo qabsadeen, ilmi yaraa ilmo wuxuu kusoo dhashay isagoo xanuunsanaya ayuu soo dhashay. Tan adigu dhakhtar iyo waxbaa loo qaaday, markii loo qaaday baabu ili ilmaha yar wadiga sumaynaysaa buu yidhi. Marka waxaa joogaba iyadana markaa waa la qalay oo ilmaha yar waa lagu qalay. Wadiga sumaynaysa muxuu ka wadaa? Iya Wadiga sumaynaysa muxuu ka wadaa? iyadoo horta ilmaha yar aad bay ula soo rafaatay intaanay markii umulaysay, aad bay ula soo rafaatay oo waa lagu qalay oo ay ku xanuunsatay. Tan markii saa u dhashay ilmi yar u xanuunsatay, markuu xanuunsaday dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey buu yacni wuxuu ku yidhi ba reerkayga ku yidhi nanta way iga sumaynaysaa caana ilmaha yar yaanay siini, yacni caana la qaso ha la siiyo, ha ka joojisa caanida. ناس كده كتشوت سيان يا ام شقين بقى ها way iga الله طبعا سمaynaysaa buu yidhi. انا رجل نوع بدنا هي waxay adigu magaaladii ka baxeen oo magaalada kale geeyeen ilmi yar xanuunsanayay, iyadoo keligeed bay tagtay oo cidna may raacin iyo isaga. Tan waxaa dhacday dhakhtarkii markaan joognay, aduu dhakhtarkii inantii wuxuu qayliyo dhakhtarku markaa inta badan waxay dhahaa ilmaha yar waxaa u wanaagsan ilmaha caanaha hooyada oo waxaan kale uma fiicna. Tan waxaa ilmi yaraa marka istiraahdo si ku qayliya, ha siinin sumbuuqaba, ha iga siinin ilmaha yar. Aduu dagaal di halka qaylo marba reerkaygu la hadlaa inantoo ilaahda inantiinu way inantoo ilaahda inantiinu way waan oo waxba iga maqli mayso. Waxayse ahaataba adigu reerkii waxaa lala hadlay inanka, hooyadii baa soo hadashay. Hooyadii waxay tiri isagay soo raacdo, markaa waxay ku tiri ilmaha yar uu fiicantii in caanaha kale la siiya, bal caanaha kale siiya oo ka jooji. Aduu halkii bay kaga joojisay ilma yaraa caanaheedii, sidii buu ku koray isagoo daasad caanaha cabayo. Marka ay ka joojisay ka kale, magaaladii bay ka imaadeen, wadankii bay kusoo noqdeen. Markay kusoo noqdeen, hadalba ma joogsanayo adigu uu ka tegay marbaa jirto dhexdaas oo uu ka tegay oo 6 bilood buu ka maqnaa inantu ma wadankii bay joogtaa isagoo saddex adoon wadankeeda ii haa isagoo saddex meelaha qurbaha jirta inantu isagoo reer ingiriis wadankii bay wada joogaan labadoodaba, laakiin isagu marmar buu qurbaha tagaa oo ka tagaa iyada. Hay kusoo tan waxaa dhacday inantu isagoo ilmaha yar 3 bilood uu jiro oon isla ciibsannahay oon isku maagayno mar kasta, ayaaba waxay tiri wadanka isagoo 3 bilood jir ayuu ka tegay, wuxuu tegay meelaha qurbaha 6 bilood buu ka maqnaa. Marka isagoo ilmaha yar wuxuu soo noqday sanad wax yar ka harsan. Tan waxay tiri ilmi yar markuu sidaa usoo noqday isagoona oran baa asalaamu calaykum xaaladiina saatihiin buu halka qaylaygii ka bilaabay. Hooyadu ilmi yaraa waad bakhtiisay, ilmi yaraa waa waxay sidani halkii hadal buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi badda ilmaha yar baa inaga dhexeyso waxba inay naga dhexeyninba wax hadal iyo kalaba ilmahaasna inaga dhexeeyo wax kalaba inaga joojihuun ilmahaasu ha inoo ahaato. Ha ilmahaasuna inoo ahaato. Kabacdi waxaa dhacday inantu waxay samaysay reerkeedii bay u tagtay mar afraad. Markay u tagtay adigu reerkii kalena waa loo yeedhay, reerkii inanka waa loo sheegay,
xaaladdu halkay maraysay sida wax tahay. Tan haddana waa la isku celiyey. Markii la isku celiyey ayaa waxaa dhacday inuu haddana inta badan guriga ma joogo, habeenada xilli dambe u imanaya saddexda habeenimo. Yani qof guri jooga maaha inuu idhaahdo guriga happy kumayhiyo, farxadba kama helo. Inuu idhaahdo waxyaabo noocaas ayuu ka oran jiray. Mana is arkaana damidba qolbay ku jiraano, takaana qol isaguna qolbay ku jirayadna qolbay ku jirtaa. Then waxaa dhacday inuu haddana habla faamiligiisa wax isku yihiin uu keeno, hablihii haddana ugu iyada ku maago idhaahdo maxaad hablaa u dirsanaysaa, iyo maxaad hablaa kaa galay, iyo reerkayga ma maxaa kaa khusay, waxyaabo noocaasa. Then waxaa dhacday inantii waxay noqotay xaamil bay mar labaad noqotay. Markay noqotay ayaa waxaa dhacday inantii haddana iyadoo waxaasi jirto dee ninkana ay fahamsan lada isleeda isku day inaad fahantid, laakiin haddana qofku intuu kaa weyahay buu kaa garaa dee ay isleedahay, oo dee ninkan waxaan ku meersanaya kajadan iyo khudaartan iyo waxyaabahan ku warwareegayo gurigan iyo ay la yaaban tahay, iskaga dulqaatay. Tan waxaa dhacday aduu mar saddexa mar kale haddana isqabsadeen. Marka isqabsadeen ayaa marka isqabsadeen ayaa waxaa dhacday walay maqlaya kaleer si fiican uma maqlayo. Mar kale isqabsadeen, aduu markaa go'aan bay ka qaatay. Waxay tiri noloshaasana kuma noolaanayo, ma doonayna ku noolaado, waayo qofkan weyne haddana carruurta yaree sida wax ku meersanaya de kuma noolaan karayo. Go'aan bay ka qaadatay iyadoo xaamilaha bay gurigii kasoo tagtay, gurigii bay timiday hooyadeed, runtani u sheegtay. Waxay tiri de ninkan weyn ma dhaqi karayo, waxaan ku hadlayaa. Markaa reerkii baa soo dhex galay, reerkii inankoogii baa imday. Then runtay u sheegtay, waxay tiri de ninkan ma dhaqi karayo, oo ninkan weyne dee wuxuu ku hadlayo aan la fahansanayn, de wax weyn baaba lasuu qabsadaye waxyaabahan ilmaha yar adiga sumeynaysa, iyo kitchenkii iyo digsigii iyo cuntadii waxaa ka hadlayaa. Dee qof lala noolaan karaya ma aha. Markaa waxaa dhacday qorqoda wuu qayliyaa. Reerkii baa sasabaad galay, janis markaasu nasiya bay yidhaahdeen, oo bal quraan iyo waxaasaa la saaray buu yidhi ay yidhaahdeen. Then adigu waxay dhahdeen halkaa reyaan ii joog laba su-aalood iga jawaab. Waa hal su-aale ninkan gabadha intuu ka weynaa, waa midda labaad inaad ilaa adigu 15 sano ka weynaa, halkaas waa qodob. Xaafadda inantu xaafaddooda madda yaraa maaha dan yar, dad maaha dan yara, dad kale dhan mooyaan. Okay, ku soo reyaanay. Hey, aduu reerkii way markaa ninkan weyn waa nin hooyadii ku xidhan, waa nin hooyadii ka aman qaadanaya. Haddii maanta wax yar ku aragto, waa nin hooyadii soo hadlasoo leedahay. Halkaasan ku arkay nabar yar wejigiisa, ninkan inankaygu wuu baabaay, waa islaan la weeyaan. Hey, marka inantan markaa waxay tiri waxba xeeri maayo, dee markasta haday wax kasta dhaco reerkaygi buu la hadlaya oranaya, heblaayo waxaasay samaysay, heblaayo kanay samaysay, oo de wax xeerina haba yaraatay ma jirto. Dan waxay ku leedahay ana dee nolosha waygu adkaatay, biil baanu isiineen, gurigaa ka bixin buu leeyahay, ciriiri dee qof xabsi lagu xidho, dee aana meelba tegin. Inantu markaa inan waa inan waxbaratay, inan dee aqoon le weeyaan, weligeedna shaqaysan jirtay bay ahaan jirto. Markaa isagii waxaas oo dhan uga soo hadhay markay guursatay. Wala markaa waxay reerkiiba adigu inantii mar kale soo maageen, reerkiiba imaaday, waxay dhahaan markaa janis na siiya. Iyaduna waxay taagan tahay ma siinayo janis, oo dee waa markii ugu dambeysay, in badan baan kusoo noqonaynay, ma jirto bay yidhaahdeen. Inantiina waa xaamilo, talan walaal kaaga baahnay. Markaa maxaad talo aad isiin lahayd? Waa xaamilo, ilmihii waxay xaamilo ku tahay labaad, saddexaad, labaad. Hadda aday ku sugan tahay gurigii hooyadeed mise gurigoodii? Gurigeedii. Gurigii hooyadeed ma ku sugan tahay? Ha noqon ku dhoolal, ha laaban ku dhoolal.
ragga ma taqaanaa qofku haddii uu meel kale ka shidaal qaato ama uu yahay mataqaanaa loo taliye ama uu ninku kaa da'wan yahay, waxyaalaha ragga la isu gelin weeyaan. Loo taliye waa qof horyaaneed maanta qowl ku heshiiseen. For example, oo kale labadeenaa maanta wada joognaa, waxaynu ku heshiinay baritoole laba koob baan kuu soo iibinayaa, haddana caawa markaan soo hooyada weji kalean kula imiday. Labada koob maaha laba faraadood baa ka wanaagsanaa, laba faraadood baan haddana baritoole isla garanay. San hadda maan kula madaxa laba caagadood baa ka wanaagsan. That means talaaliga guye. Taas waa sababta uu hooyadii mar walba dhinaca ugu hayo talaaka guye. Isagaan talaag keen ahayn ama talaag guitaan aan lahayn. Qodobka horta gabadhaasi horta ha waatan waxay tiri inantu wax ixtiraamo ii hayaa ma jiro, haddaan erey weydiiyo ismaba aragna weydo rayaan ixtiraam ma jiro, weyla aad bay ii tirsanaya kuley waa qayb waalida ka mid waalawayaan. Ilaahay baa idha kala duwan dumar iyo rag, mas-uuliyadda ragga ilaahay baa saaray. Marka mas-uuliyaddu maaha inaan maanta o dhan gabadhayda iyo ka dhex shaqeeya xaasiga. Mas-uuliyaddu maaha maanta o dhan $100 kuu bixiyo bilaan u bixiyo inaan kudhaha ku baxayo $100 igu sheeg. Waxaas o dhan baa ka muuqda walaal. Mushkilada dhexdoodaba haysataba waxa weeyaan xisaabta uu daba wado, biilna aanu siinin, shopping yar uu siiyo xitaa ka daba xisaabinayo. Ilaa 5 iyo 6 iyo 40 meelahaas oo ka tago u dhexeeya adu waxa weeyaan 5 iyo 20 iyadu weligiina muu guursanin. Weligii ma guursan. Halkaas waa qodob kale maarta walaal rayaanay. Waxyaalaba baa inoo soo baxay walaal. Waa qof balwadna la way tiri xiliyadan buu imaanayaa qof ma xil hore soo horyanaya. Balwadiisu waa noocee misyaar iyo qaad wax ka badan baase xashiish iyo khamr. Ma warhayo bay tiri, laakiin qof aad ka dareemaysa inuu balwad lay weyaan. Habeenkiisa waxbuu qarqarsanaya, dee waa kan haddaan ogaan lahaana, dee waxay tiri qof dee noloshiisa iyo ogol maaha inaan dhex galo, iga soo saaray xitaa qolkii. Walaal rayaani, waxaasoo waxaa laga dhexlaa uun guurashaa la isku soo arkoodo iyo mataqaanaa nimankaa mataqaanaa as a family ahaan u yimaada, waxaasoo dhan laga dhexlaa walaasheyey. Walaal ha ku noqon dha walaal, labada awlaada si korso, shaqada hore shaqeysa jirta ku soco, dee imika maskaxdii imika 5 sano ama 4 sano laqaba maskaxdii ka gaboodiyo qofkaas, maskaxda laga abiisi, maskaxda laga gaboojiyo. Walaa waxay ku leedahay waxaan ka baqanayaa in caruurtayda igu qabsado oo dee idhaahdo caruurtaydii baan u baahanay, oo qof dibadaha ka yimiday caruurtii sharci ba u samaystay inuu ka kaxaysto. Taasna waxay tiri weyga weligii kama kaxaysan kar walaalo. Rayan, runtu waa hadal kabarasto gobolkeed joogtaan ama gobolka saxiixada lagu qabaa? Dee imika magaalada joogaa bay tiri Somaliland meel ka mid ah. Waa halka waa Somaliland meel kama sumaha hawsii dhaafsa Somaliland meel kama walaalo xaq uu maaha. Haddii khayaanay inan taayar caanaheeda ay u heliso ifan baritoole, haddii uraa biilkii baan goostay khayaanay, haddii awlaada caanahooda iyo caafimaadkooda u helayso qof ka kaxayn karaa ma jiro. May way u helataa, iyadu waa qof aqoon la weeyaan, reerkooguna way la garab taagan yihiin. Maaha in badan bay reerkeeda inanta ay ku dhex jireen, marka wax xidha iyaguna go'aan bay ka qaateen. Hadda wax xidha waxa mar kasta soo noqonaya kuma jiri karayno, isaguna dema waan toobayo. Maasha allah, walaal yaan inta aad meesha lagu celin, cid ilma kaa qaadan karta iyo cid kuga hanjabi kartaana ma jirto. Maxakamad bayn leenahay, xiraalin bayn leenahay, qof ilaahay unti oo kaa qaadan karaa ma jiro dhaniyo. Chinese baha usi xataa u kaaga xada ku dhaa wlaadana. Maalintu imanay budlaaga istaagday, hadduu xataa imanay guriga kusoo booqanayo budli yar lasiyaga istaagday, tib xawaashi yar lasiyaga istaag ku dhe magaca ilaahay. Buulkana waan u turay walaal, shekada way iska cadday lakin buulkana ku qanca walaal insha allah. Waar oohintu waa la joog, qosorkun waa ka carar. Oohintu waa la joog, qosorkun waa ka carar. Oohintu waa la joog, qosorkun waa iska tag. Oohintu waa la joog, qosorkun waa ka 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 tag. Xitaa waxay ku leedahay markaan xanuunsado bay tiri isdabar bay igu dhahdaa.
inantii xaafadooda rayaan ay ku haysa, iyadna waa inay cusub oo weli guri soo arag oo weli sheeko soo arag oo weli reer soo arag, waxa waxay u fahantay nolosha guriguba inay noocan tahay u fahantay. Laakiin nolosha gurigu noocan maaha ku dhaw, rayaan nolosha gurigu noocan maaha ku dhaw walaalo, isagata ku dhaw walaalo. 2 iyo 3 qof baa cudeyna ka tagto 33%, almost ku jooga cudeyay. waxay ka qaaday ba wallaahi stress badan, madax xanuun badan, waxa xataa hadday yani wuu ku iminka rayaanay xanuunsatay ba wallaahi. 7 iyo 3 qof yacni ka tagu dhala rayaanay iminka meel joogta intaasi xaga maga dhigaysaysaa. Haa, wayna maqlaysaa. Haa, waxaa ku tiraa walaalo waqti horta beriga yara qaada ku dha walaalo, calafkeeda hadduu soo baxo sanadka bacdi ama 2 sano ka bacdi walaalo, isa guursan ragu noocaan, ragu noocaan oo dhan maaha ragu dhan rayaanay walaashay, ragu noocaan oo dhan maaha. Qof xunbaa ilaahay calafka kaaga beegay, qof aan qiimiga dumar garanayn oo qiimiga ay garanayn oo qiimiga islaam garanayn buu ilaahay kugu beegay, waa ragu noocaan oo dhan waa maahe marka nasiibka la ugu dhe. Oo laakiin hadda bilig yara qaadatay awlaadu ku yara korayaan baa horta kasoo kabadha, kasoo kabo isagana tiro walaal walaashay, rag yaraha wada nicin ku dhe rayaanay, hana wada nicin ku dhe, taasoo midho badan magaa fikir wallaahi way ka wada fastay bo, wallaahi way ka wada fastay gabigeeda bo, way ka wada fastay bo. Waxay tiri waxa raggoo dhan masaray wada yihiin bay tiri sana guurku way ku walaal mayn maha raggu dhasa maha kudha walaal. Qof bilaahi kugu beegay markasta hablaa waan kala taliyaa, ragga nimanka waaweyn dadka ma taqaanaa gobol kale ama wadan kale ka yimid kala fog yihiin aan isdhaqan garanaynin, a lot of team baa jira. Waa runo, dee qof aanan dhaqankii garanayn oo diinta waxba ka garanayn oo dee mashaakilaadkiisuna iska wato qof dee qurbaha soo joogi jirayna u dhib badan yahay magaalada Korso. Basashu xisaabinaya, tamaandhadu xisaabinaya, tamaandhadii basashu u xisaabinaya. Haa, hooyadaa kasoo xisaabi ku dhe, hooyadu geeya, hooyadu u celiya, hooyadaa kasoo xisaabiya. Kale bulshadii loo furay maxamed ruux bilaadhaqan wuxuu ku leeday xisaab dabada la gelaya qof ixtiraam ma jirto, wuxuu doono kuoranayaan in rag wuxuu qurux bay mataqaanaa inaad eer inuu 100 dollar iyo 500 wuxuu awoodo ee biilkiisa ilaahay ku intuu gacanta kaaga dhibi kula xabi noo farsamay in rag inta wuxuu dhaa ma jiro. Laakiin kani halkuu maray firiqada gaaska xaggee la geeyey leerku futu soo dalacay uu beelis usaa u dhex cararo isagoo naag hawl noqon isagoo isagoo maxaas kaas wala sayaa biil kaloo dhiibaa wallahi wiligii dumaro kaas oo isaa biil kaloo dhaara ma saaray baraa rob soo adeegado adu sirrimada ay noo tagay markay ku tiri soo adeego wuxuu yiri kaalay waa yahay la hadal, yacni la hadalo adigu weydii waxa ta qiyaas maxaan ka garanaya anigoon weydiiya ama biilka ii dhiibo anigoon hayo haygu imanin ama hayso hayla imanin Fariid intuu qaylaya buuqan ku karina kemba kaas waxa adu ii kemba anaa kuu karinaya keen barada, anaa kuu karinaya keen may xitaa taasoo kale maa cuntadiibu xitaa ka xisaabinaya cuntada blaadhadhan makuok baanahay bay ku leedahay sheef mayhi, haddana nadaafadii kaana maa wuu oranaya xagga siliiga sare maxaad u kori weyday inanta yari sama badan imisa u qabaa imika kanaa ku afara ayay tiri way bakti laba tere wallahi billahi way bakti una sigaar ku dhe sigaar ku dhe qabto maxamed oo horta sheekada mid aan hayo ma ogtahay oo bidaan u taagnaanaba waan gartay ragu horta iskoola mid maahi ragga qaar baa waxay yihiin qodqodo la odhan jiray dadka ragga qodqodaha la odhan jiray maad aragtay kuwii disuda dhinacaa ka fadhiisan jiray imigaragooda qorqodo cuntada karyaabe maanta iska yaro ama baxbaan ahayn maadi horeysiin aan ku yaro qururuxiya xabidir bahay horta waa ihe